السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شعبك الصومالي سو دواد ملكس جوكتان أبان دي سلام يا سو دواد إن شاء الله. شعبك الصومالي ملكس جوكتان سو دواد aad baad idin wada salaamayaa dhammaantiin. Duqbilow, ku salaamay, aad baan kuu salaamayaa kulligiin. Cabdiweli cumar, ku salaamay walaalkacali, kulligiin waan idin salaamayaa. Soo dhawaada Sucuud Bulqas, kulli waa meeshan laguma kala maqra. maanta dhowr qofna waan soo qabanaya oo rayiga ummadda Soomaaliyeed sida ay u arkaan arintan. Ninkan la yidhaahdo DJ Subeer ee raba waxaan diinteenna iyo dhaqankeennu ogolayn inuu normal ka dhigo, waxaan rabaa bal sida dadka rayiga Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed sida ay u arkaan rayigooda. Run ahaantii u malayn maayo qof damiir leh, in qof damiir lehi uu arintan ka aamusi karo, ama qof ibn alxalaal ah, ama qof diin iyo dhaqan leh. Abtigay Shaakir Ciise, aad baan kuu salaamayaa. Abtigay Shaakir Ciise, aad baan kuu salaamayaa, waan kaa qaaday. Run ahaantii qof Soomaaliyeed oo damiir lihi kama aamusi karo ninkan. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxaan rabaa, khaasatan fanaaniinta Soomaaliyeed, haddaan faray ku godnay, qaar badan oo la xamanaya baa jira fanaaniinta oo yani inay howlahan ku jiraan, laakiin way isbarxi doonaan, way banaanka iskeeni doonaan, wixii war jiraan cakaar u iman doonaa. Soo dhawaada Rafiqul Islaam, inaad eero barnaamij toobigeyga iga leexinin please, haddaadan rabi inaan ku balo garay. Qof kasta oo meeshaan ku jiro toobiga aan ka hadlaya ha iga leexinin. Qofkii isku day inuu meelo kale igu furo waa bolood baa tahay saaxiibaya, kan ka hadlaya la socda. Haddaan ku qanciyo daawo, haddaan ku qancinna iska bax. walaashay ayaan aad baan kuu salaamayaa bedel, aad baan kuu ogolahay. Cabdishakuur Axmed, waan ku soo qabanayaa maanta, dad badan baan rabaa inaan soo qabto, sida loo kala horreeya ayaan idin soo qabanayaa. Waa bilaabayaa barnaamijka hadduu ilaahay yidhaahdo. Abtiga Shaakir Ciise, inaan ku soo qabto ayaan doonayaa barnaamijka, bilays ha ka bixin. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa alashrafi almursaliin sayidinaa muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. ama bacd, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba shacabka Soomaaliyeed, inta ay necab iyo inta ay jecel iyo inta ay taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeygan maanta muxuu ku saabsan yahay Soomaaliya? Barnaamijkeygan maanta waxa uu ku saabsan yahay arin qalbigayga ruxday, yacni aad iyo aad qof kasta oo Soomaali oo maanta damiirkiisu nool yahay, wiil ha noqdo, gabar ha noqdo, diintiisu iyo iimaankiisuna nool yihiin, uu ka damqan karo. Sida aad baraha bulshada ku arkaysteen, horta sideedaba Soomaaliyay waxaynu nahay dad Islaama, waxaynu nahay dad Sunniya, waxaynu nahay dad diin iyo dhaqan leh. Diinteen waxayna farasaa waxaan hadlaynu aragno inaynu gacanta wax kaga qabanno. Okay, qofka caytamaya iska yaacsa inaad arkacli. Diinteenu waxayna farasaa haddaynu aragno wax xun inaynu gacanta wax kaga qabanno, haddaynu awood weyno inaynu afka wax kaga qabanno, haddaynu awood weynana aynu qalbiga ka nacno. Soomaaliyay, dhaqankeena iyo diinteena maanta midaan idiin sharxaya maaha. Meesha waxyaalaha ficilka uu ninkani uu sameynaya aynu ka taagan nahay, diinteennuna ka taagan tahay, dhaqankeennuna ka taagan yahay, waynu ognahay.
اوكي اكي كي وحا عايتم يا ما يعبقت اساسا ميستي اوكي كما بلو غرينيا واكو هينيا اوكي اي لفدها لا وحا دعدي اوكي وحا دعدي ان بشي رمضان وصوغ غلي برتي انستغرامك نينك اللي يراهد دي جي سوبر اود ودا غرانا سا رونا هانتي وحا مالمهي خير قبي وان كا امصي كما انا هلين مالمهاس ارنتاس سوتا ان واحد لنا وحا هي وحايد ما المهي خيرك قبي اون سكامز وحاو سو قبطي او سو جلي اللينكا ويل شيطان دوفسدي او مركي سو هوري نين اها سوماليات هوي ابا دالين ولا لا يالا دشاي ولي با كدشي قوس اهل الدين ويل كاس waxaa la yiraahdaa fuad blue makeup kulligii waad wada garanaysaa wiilkaasi wuxuu baraha bulshada soo galay isagoo makeup u maraya dumarka weliba fidnada ugu horeysa ay dhigeen fanaaniin soomaaliyeed oo hooyooyina oo ilmale kuwaas oo ku dhiiriyay ficilka xun ee diinteena iyo dhaqankeena ogoleen inay u sameeyeen marhaba fanaaniinta maanta ina halkan ka magacaabo waa hooyooyin dareenkoodu soo noqonayaa hadday arkaan wiilkooda oo ficilka xun ee wiilkaasi sameynaya wiilkaasi markiisi hore nin rag u ahaa laakiin markii dambe waxa uu noqday qoomaluud okay diinteen meeshay ka taagan tahay qoomaluud iyo dhaqankeenu waa wada ogtihiin wax laydiin sharxaya maanta ma aha waate gabadha soomaaliyeed ee maanta farxi lahayd markay aragto walaalkeed oo ficilka uu sameynayo blue makeup sameynayo ma jirto waa kee wiilka soomaaliyeed ee farxi lahaa markuu arko walaalkiis oo ficilka uu sameynayo blue makeup sameynayo ma jiro xaqiiqadaha la isku sheego runtana ha laga wada hadlo ma jeceshahay hooyada inay murugooto waa maya ma jeceshahay aabbaha inuu murugoodo waa maya ka warrama nolosha maanta ay ku nool yihiin iyo murugada fuad blue makeup hooyadiis iyo aabihii soomaaliya soomaaliya DJ Subeer waa nin aad wada garanaysaan waa ninka aad wada garanaysaan ee fanaaniinta soomaaliyeed dhiijeega u ah fanaaniinta soomaaliyeedo dhaqanka uu dhiijee Subeer sameeyey bishii ramadaan ilaahay ka xishoon waayey ummadda soomaaliyeed ka xishoon waayey dhaqankii ka xishoon waayey raba inuu normal ka dhigo waxaan diinteena iyo dhaqankeena ogolay ilaahay baan idinku dhaashay wax dhaha laga qarsan karo oo laga aamusi karo maydin la tahay waxaan rabaa inaan idinla wadaago fuad blue makeup oo afkiisa ka qiranaya horta labadan shaqsi laba shaqsi oo isdhuqdhuqaysan jiray ayay weligood ahaayeen xiriir weynna wuu ka dhexeeyay fuad blue makeup maanta wax loo reebayaa haba yaraatee DJ Subeer ninka layiraa ma jirto DJ Subeer waa qoomaluud ama ha la naxo ama ha la diido ama ha la boodo DJ Subeer fuad intaanu la bixin samsam raage uu dhuqdhuqaysan jira markuu samsam raage la baxay naasaha samaystay iftadan uu dhuqdhuqaystay nin ka murmi kara iyo nin diidi kara ma jirto sababtoo ah nin soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay damiirkiisu nool yahay ficilka uu DJ Subeer la soo fariistay social media lama ma sameeyay haddaanu isagu qoomkaas aanu ka tirsanay okay waxaan rabaa inaan idinla wadaago fuad blue makeup horta markiisii hore waxa uu yiri
ميه انو قوم كاس هذا يرتي. اوكي واكر سوى عمر ما حرام وامرك وها فؤاد صاحب كنا يا هاي النكاس حدائي من قشين سولك اتوسا سوري. Thank you so much. Okay. And bulshooyinka Soomaaliyeed qaas ahaan waxaan rabaa jawaab in aan bixiyo. Waa lagu maqlaa suuq walaashan Cimil Joker ayaan ku soo darayaa. Fiire. Waa dadkii dhiri geliyay waa. Laakiin inta ma way ka toobad keentay. Meeshaan ay aad kale insha Allah ka maqli doontiin. Ilaahay idinkeed. السلام عليكم ولاشن نعم شكر وعليكم السلام هذا الكعك وضع وكل جو okay. ما شاء الله ان وح ان ربي ان ان كهد له وحي احيد ان بلشوين تصوماليات هرت انت انا هذا الكيك ان اوجود قلين وحربا قف الا قف كي يعني الدعوانة يا انو شير سمية صوت okay. جوابتا وحاوي جوابتا ان ربي ان انا افقهان ان اوديبتو بيكوز sababtan waxa weeye maadaama dadka bulshada Soomaaliyeed ay qalad iga aaminsan yihiin ina yani jawaabtida ani af ahaan ani anoo yani qofal video waa sorry qofal buu hadlay qofal ba beebeen waa ooyey laakiin markii ina ani af ahaan u jawaabaan raba mar aan qofki fiirsanaya video ga share samee blue makeup hashtag ku sii qor saan maxal dhig jiray jawaabtida sidii loo helo هذا الكوضع ايه مركو حان ربا انا انده هورتا انيغا وليغي اللهي سوشيال ميديا انت سنة كتشري وليغي اللهي افكيغا كمانا مقلن انا وداي انيغا قنيسان هاي مركا بلشوي انت سوى مالي وكو هايسا قنيس تفؤاد اوكي يسو عي ايه مركو حان ربا انا انده horta aniga waligay allahay social media inta sana ku jiray waligay allahay afkeyga kamaana maqlin anoo dhahay aniga qaniisaan ahay marka bulsho weynta Soomaali oo ku haysa qaniiska fuad ama qaniiska hebel wax afkiisa la soo marin karin horta marka ugu horeysa blue makeup maanta life ugu jeedin waa anigii ku qabsa ku qadimaysid idina caatoobi mayso ereyda ay u taqaaneen kulli waxaan rabaa inaan dhaho blue makeup qaniis ma aha okay talabaadna waxa weeye ilaahay abuu ristis ina waxa uu yiri maahi qaniis okay hadaba bal dii jeesweer ila taawada bal soomaaliye ah way okay السلام عليكم عليكم السلام بلو ميك اب سمسم سو دو انستغرام لايف كسو دو كسو دو هوت نمبر 1 وحن ربا ان كو ويدي ما بلو ميك اب بان استعمالا مس وحن استعمالا بلو ميك اب فؤاد بان استعمالا مس وحن استعمالا سمسم ابو والله هرمر اعوذ بالحقيقه اللي يقول لنا موالا انتهى دقال ما شاء الله وي سبسب وفي ارصدا واحد جرى برنامج كان ونن كان يرى دو دي جي سبي نن حوغا اساقا يرى لكن دمير كي سوالي ونول يهي او اكفر اساقا نن كاسو عرار يا ولي نن كا دمير كي سانو نن كاسو يرى منسوخ يهي oo boolal yar dabacsan yihiin haddana u fiirsada fiidiyowga daawada ninkaas wuu khajila wuuna cararay ninkaas wuu cararay waana khajila uu daawada okay yes kusoo dhow walaalo
Instagram live-ka Ramadaan Mubarak ayaan ka bilaabnaa. Ramadaan Mubarak baan ka bilaabnaa. Shantida su'aalaha tuma daawatay waliga in aan asxaabta ka qaaday. May walaa hadda safaan dhigisanayso waa isku yar. Way, shanta su'aalood waa wax faniyo aan asxaabteenu ka wada qaado aan abwaaniin fanaaniin suxufiyiin everybody. And shanta su'aalood marka waa shan su'aalood oo normal ah, afar normal ah. You meet and always and quad care. In case someone has to go over again, they should program the English. Right. Hal maga ago sadhan hatta Samson iyo magale deba nagala sohar la sawart. Horta fiila in kala sohar la maga ayu hawaay Samson raag isla quman. Maga Samson. Way. And la magale de Finland. Rer Finland odan wan salaamay rer. Helsinki wan salaamay. And kuwa reer turkuna waan salaamay espor espor xafud weeye yes way and gorma samsung noqotay dadka hadda inta gadaal de aan kala socon instagram ka ama facebook ka wala waxaan dhihi lahaa laba sano kor aan transition ka baabay way maxaa kuugu adkaa oo transaction ka ama dhanka bulshada haday noqoto ama yourself personally guy wala wax xasaasi igu adkaa ma jirin horta alxamdulillaah kalsoonideedii farxadeeda la ibadatay because markii koow maxaa dhahaa ii sheeg oo aan Soomaali social media san subscribe of course dadku waxay ku barteen videoyaal oo qosol qosol oo qaraaxa ah oo viral aan ku noqday so madam libi chira nafli kan dhigir oo nimiya nagmi nafta itimid so dhaqtar kan ka la kulmo la hadlo asbarnay and li sheegay in aad markii aan u badanahay le intii ga maqlad isku way and so ash labadna and waxa weeye for how long hadda ma wa 2 years kan daa had 2 years yes reaction keba kala kulantay ilaan dar markii af Soomaali ba ku hadlasa Soomaali wa tahay and dadku way ku yaqaanaan reaction ka Soomaalida ka dadsan ta diiniyana waa muso noqonaya horta wax diiniyana ma ka jiraan because wax kasta oo diiniyana aan ilaahay ma dhisa laakiin ta Soomaali ah yaani ID iyo xogaa waxa ay yaraad because madama aad inay gabadha batay xogaa waxa noqotay sheekadii in masaa'id li fahmo qof dumar ina ahay so xogaa sheekadii way tagday ID oo waxaad waxa ka dhahay waxa degay dhankii xeeriska ama dadkii way wana run waxa ku saxsantaa diiniyan anu diiniyan personal wasa shaqtada wa between you and god and totally agree and ta kale aan ku diiniyana what's your hobby maxaa jacayl hobbygaaga wallahi hobbygaaga horta aad waxa u jeclahay markii oo especially had the quarantine waxa yar badan waxa uu qof mar gurigiisa joogo maxaa yaacna وانا كفكرت ام حاج عشان اضحك على painting I paint a lot I'm like very good painting I'm an artist رئيس الصوره تاعك هكا هي من لقى بسنه صار yes of course let's go سبحان الله نتي كلو عرريا سوري ابو ماشان كرانتيك نلكي دم سنه كان كرانتيك يعني كان استوى كان استوى رايت I'm very good artists. Wow. Wow. Wa'alamuza ina photography that's so perfect wallahi mashallah. Like that's your hobby marka painting. Yes, that's my hobby marka yara ila sick like school kid kama yara inta badana I was not good in school because inta ma amada hadle sawirada ku jiray jiray I was that one like qof markino wa iska sawiraa sidax buuga ay taalo xasuus sidax tan jirkay ila hada as sawiraad as great. Yes. Professional kaga. Or shaqa maanta maxala 9 to 5 work ama own running own business no one ogahay. Waan wala salaata sanas message. Thank you. Yeah. Hadda horti meku arts ali ku ogaab. Hadda waxa ugu gudbay acting. I do acting and shogaal badan samaya in Finland. So hadda waxa ugu gudbay naca front of camera. I was behind the camera makeup artist. Dad badan xariir badan magta wax kasta xigaaga baahniina xariir dad baratid. Marka dad baratid aku socon kartaa. So hadda waxa samaya acting. I'm an actor in Finland now. Way. Aad ya aad ayaan horta kaaga mahadcelinayaa inaa sida daacadnimada nooga jawaabtay su'aalahayga aan hayay.
Instagram ku original kuna waa kan meesha korka xagaas een Ramadaan mubarak nade Ramadaan mubarak sadaa u mahadsantahay adaa mudan adaa mudan thank you so much een okay Soomaali Ilaahay baan idin ku dhaarshay Seebay dareemisa Think frozen treat bars brain freeze more like mind iyadoo sooman ama aabihiis ama walaaladii markay daawadaan ficilka noocaan iyaga awlba muruga la darsti oo masiibo waxan waa wax masiibo ah maaha wax lagu qoslo maaha wax lagu laga dhigto yaani fani fani waa masiibo qoyska arintan ku dhacday oo kale oo wiilka uu dusaan noqdo waa masiibo qoyska u soo hoyatay wax Ilaahay laga magan galo روح إلهي لقم مقن قرأ صومالي نين كان للي هاي ويل كهان جري الشيطان قاطي نين عربة أيو يروا إسقبنا دي جي سوبر إيا نين كانوا ويسرق لغيسان جري مركو فؤادها إيا مركو ها انتبه بلوا كان أوكي kinzi mba ka qalku fiyaasha korba saawda taawada waxay ku soo dhigeen okay suuga suuga haliga kulan tuu aan oonaagsan saaxiibeyl waa marka la yeeyo urbixmada inuu xisaah laha oo aad si toos ah uga dhahatan tabiyaha geeska warbixintan maanta idin haynana dhaqanka qowmuluudka haddaynaan iska qaban ilaa inaan halaag sameynay wiilkii ka tanaasulay raganimadiisa una digay rogtay gashaantida ee blue make up oo muuqaalo anshax ka baxsan soo saaray kuna fasahaadinaya bulshada Soomaaliyeed daawadayaal warbixinta intaynaan u gelin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad kanaalka subscribe gareyso ninkani soo bandhigay nin Carab ah oo uu leeyahay markuu naasahay fotoon sameeyay way guursaday Carabkaasi halkeeb ka yimid yaa keenay yaa si qaanay yaa meeshii la lahaa waa isku mehersadeen wax meher la yiraahdo ma jirin goob jooga aha Carabka iyo DJ Subeer waxay ahaayeen laba nin oo saaxiib ah DJ Subeer ayaa markii hore ninkan dhuqdhuqaysan jiray Fawad Aliye Carabkana isaga baray meeshii lagu meheriyay lahayn waa la isku mehersanayaana waa uu joogay oo marqaatiyasha ayuu ka mid ahaa dad wax marqaati laga noqon karaan uma arkay waxa jirtay xaflad hoose oo ay dhigteen oo la qarinayo kamerada laga qarinayo oo uu isagu DJ ka ahaa hadaba ninka Soomaaliyeed ee damiirkiisu nool yahay ee hadaan u ahayn qoomkaas ficillada DJ Subeer sameeyay sameyn karo waa kee DJ Subeer bishii Ramadaan ee barakeysaneed Ilaahay kamuu xishoonin Ilaahay kamuu sarxishoonin waalidna kamuu sarxishoonin ummadda Soomaaliyeedna kama xishoonin Ilaahay kamuu xishoonin iyadoo lagu jiro bishii barakeysaneed ee Ramadaan ayuu faxshigaas aad aragtaan ummadda Islaamka horkeen Soomaali kama xishoono diinteena iyo dhaqankeena waxaanay ogoleyn ayuu ino horkeen. Waalid kama xishoono hooyadii dhashay Fuad iyo aabihii dhalay waxay dareemayaan qof kasta waa garan kara waa dareemi kartaa Soomaaliya Ilaahay inuu ma keeno. Arintan waa arin masiibo ah. DJ Subeer waxaan soo baaray taariikhdiisa nololeed. Kama uusan imanin guri fiican. Soomaalida Sweden degan marxaati ayay iga yihiin qaar badan oo ka mid ah hadda linkan uu ku jira waxaan fiiriyay oo aan baaritaan galiyay waxa arintan ninkan horta DJ Subeer waa qoom muluud taas waa wax xaqiiqa
شعبك الصومالي ان عد ودين السحابية لا تأني جري أرنتي من صواب باري أم أمين واتكب حسائنا دير بان أم لينا يا وحي لك بعد أرنتي أيان صواب باري أرنتي مركان صواب باري لي جيسوير قرفي عنك ما إيماني هوي وهوي يوح لي له مفيعنا لكن تاريخ لي جيسوير ينك هوي دي سقبا يا فاملي وكسو جيدو يا ماشو كسو كري لقن آد وحن بو كسو كري وحا دعي كرتا مركا بعد ما ونولال أدا كسو كري لي جيسوير إن إساقو ير دامج حق الدبادة لقارسي وإي علاد فاملي أي كنت ما واحد دعي كرا واحد دعي كرا بكاوس قرب في عنك ما إيمانين والد في عنا لي جيسوير مسو كورينين والد كيسك dambiyad ugu waaweyn ee Sweden laga galo ee criminalka ah ayay ku jireen khaasatan hooyadiis bira lugta kaga xilan xagga booliska ah marka guri wanaagsan haddu ku soo koray nin waxaa samayn kara ama ku dhaqmi kara muusan ahayn yacni wuu ka khatili lahaa haddaba fanaaniinta Soomaaliyeed horta waxa jiray fanaaniin badan oo farti ku godan tahay laakiin dhawaan kala cadaan doona fanaaniin badan oo farti ku godan tahay Soomaalidu waxay sheegaan horta 180 kun bay noqdaan waxaana run ah yaani waxa jira fanaaniin badan oo arimahan lagu xamto iyaga ana banaanka iskeeni doon sida DJ Sweer isku keenay haddaba inta ka fiyo oo ka badbaadiso fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan idin kula talinayaa maanta sumcadiina ilaashada fankiina ilaashada ninka fanaanka ee Soomaaliyeed ee wax ku dardarsada DJ Sweer waa nin qamuluuda waxba yaan been la isku sheegin waa nin ku raacsan ficilka uu sameynayo waa tay gabadha Soomaaliyeed ee ku faraxsan in walaalkeed uu noqdo qoomkaas okay qofkan aan u jawaabin sidee buu intaas oo safar u galaa isaga ma aha mawlid Luzia BVB BVB ila hada kumaan oran isaga ku xiran yihiin hadalka dhaqtar dhagaha u taginaada guru xun buu ku soo karamay DJ Sweer waar hun guru xun buu ku soo karamay waalid fiican ma dhalin DJ Sweer band dhan isku sheegay reer Sweden waa ogihiin balakon buu seexan jiray oo ku soo koray DJ Sweer waar hun waalid fiican ma dhalin marka qofka biraha lugta kaga xiran yihiin ee criminalada dambiyada galay waa waalidkiis that's why cunugan isagoo yar u halaaba xaqiiqada dhabta indhaha in la iska tira maaha qof kasta oo Soomaaliyeed waa dareemi karaa DJ Sweer iyo Fuad Blue Makeup markuu Fuad ahaa waa iswateen waa isu dhuqdhuqaysan jireen qof maanta diidi karaa qof ka hadli karaa ma jirto hadda markuu Samsir Haaga noqday kaba sii dara siduu habbiga ugu yahay ugu faraxsan yahay waad aragtaa siduu habbiga ugu yahay ee ugu faraxsan yahay waad aragtaa oo ogla waa ku soo qabanaya marka shacabka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed dad islaam ah mahnin kan wuxuu doonayaa inuu faafiyo caadi ka dhigo wax normal yaani wax normal inuu ka dhigo rabaa waxaan diinteena iyo dhaqankeena ogoleen war arintan waa in laga hortago fanaaniinta Soomaaliyeed arintan easy yana idin la ahaan waxa uu soo qabtay gabadha la yiraahdo iyana Ilhaan Umar ayuu soo qabtay waxaan idin tusayaa
waxaa uu yara soo qabtay bishii Ramadaan gabadha la yiraahdo Ilhaan Cumar Barfiiriye Soomaaliya meeshaan waxaan inay shabakad isku xiran wada yihiin. Ilhaan markuu soo qabtay waxay tiri xayndaabka diinta iyo dhaqanka oo laga gudbaa waxay horumar u tahay furaha nolosha. Fiiriya hadalka u fiirsada, waxay tiri xayndaabka diinta iyo dhaqanka oo laga gudbaa waxay horumar u tahay furaha nolosha. I want to create a different environment than the one aniga aan ku soo koray. Waxaan ku soo koray yani different environment yani meel. I want to create a different environment than the one aniga aan ku soo koray, culturally, politically, religiously, and family wise. You know, I think opportunities are limited when you don't have a good external environment to exist in. Exactly. And oftentimes we don't think about that external environment, you know. So video wuu kala go'ay, waa videogaas waa video dhan uu ku jiraa YouTube ku jira, waad ka heli kartaa. Waxay tiri xayndaabka diinta iyo dhaqanka oo laga gudbaa waxa uu horumar u yahay furaha nolosha. Marka ilaah baan idinku dheershay diinteenna islaamku ma waxa ay noqoto in la yiraahdo xaydaanka noloshu waxa uu horumar u yahay in laga gudbo yacni horumar lagu gaaro laga gudbo dhaqankii iyo diintii oo dhan. Soomaaliya DJ Subeer hala iska qabto, waxyaalahan uu normalka ka dhigaayo cunugaan DJ Subeer waa halaysan yahay. Balaayada barida weyn waa halaysan yahay, cunugaan wax weynaa khaldan, wax weyn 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 ayaa khaldan. Cunugaan ha la iska qabto, see la iskaga qabanaya. See la iskaga qabanaya, waxaa la iskaga qabanayaa in laga hortago oo weliba ay fanaaniintu go'doomiyaan DJ Subeer. Fanaankii DJ Subeer wax ku darsado, dee waxaad ka mid tahay qoomkiisa. U fiirsada dad badanoo waxaa soo baxay maalintii DJ Subeer taaganay, kulli waa qoomkaas. Waxba war waxba yaan been la isku sheegin. War gabadha Soomaaliyeed ee Ilaahay baan idinku dhaarshay ku noqonaysa waryaara Soomaaliye, waxaad aragtay gabdho badanoo berigii aad buunbuuninaya. Gabar maanta Soomaaliyeed walaalkeed inuu saa noqdo ogol oo habi ku ahay ma jirtaa. Ogow ogow wiilka aad ku farxa sideed soo dhaweynaysa ee blue makeup leeyahay walaashii gurbi ka dhex ugeysa. Hadda waxaan jaanis ka siinayaa ummadda Soomaaliyeed, waana soo qabanaya yaan ugu horeysiya. Okay, okay, qofkii raba inaan soo qabto farta soo taago. Yaa Minnesota xaflad ku dhigan rabaa, bala ku dhigto ha yimaado. Hadda ka hor airportka Chicago laga celiyey. Marka qofka Soomaaliyeed ilaa Minnesota ku soo dhaweynaya waa qof iska qoomal qoomka laftiisa. De qoomadii buu tagaya, kolle wuxuu yahay DJ Subeer. Maanta qof Soomaaliyeed ka qarsoontahay ma jirto DJ Subeer inuu qoomkaas ka tirsan yahay. Qof Soomaaliyeed oo maanta muran ka gelin kara ma jirto. DJ Subeer iyo Fuad Blue Makeup inay wada saxdeen qof Soomaaliyeed ka wada murmi kara ma jiro. Okay, ah
oday ogley soo qabad lahayd okay halkan aan ka soo qabanayo oday ogley hello hello we are trying to that's it هاو ده أقلي السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسعوا كسعوا ده أقلي شعبك هذا وسلام يا ايه يو حالي يا أبنا هاي انا الدنيا تشوفه محاد أرك تقوله من بالي نه بيجي سوير هرت واتاق انا أدبن وقدم بين ان شاء الله يوحا لكن حتى وانتفو ويقتفو يعني ايه waxay iga tufanyahay waxa weeye bal ilaahi wuxuu xaraantay oo qofkan lagu halaagay intuu meesha noo soo dhigay wuxuu ku leeyahay masha Allah masha Allah masha Allah ma kaniif ma masha Allah la haddana wuxuu ku leeyahay waa rabadaan kariim buu ku leeyahay rabadaan kariim subhanallah war dhaqan xumada waxaas ma fiicno anaga dhaqan xumada ma eegan karno mana fiirin karno ilmo yar yar baa jiro adduunyada hormar baa la gaaray ma rabna inay maareeyay lagu baaday DJ sawir wuxuu wada wax waxaan shaxmo way waxaas wuxuu ilaahay xaraantay DJ sawir oo ummada ka daaha halaagin quraalo kuma fiirsanayna anaga qalbku kuma fiirsanayna ninkaasi ilaahay asaga rag ka dhigay rag ka dhigay oo ilaahay uumay ma fahantay marka inaad qaniisnimo ku taageertid aad life ka wareysatid aad tiraahdid maasha allah rabadaan kariim xeer rabadaan looga aqbalaa nin qaniise maasha allahdana see looga aqbal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xeerda sheeko nin qaniise maanta maasha allah ma dhihi lahaa war maya sideedaba waxaa jirta oda oglow waxa ilaahay xaaraantinimeeyey qofka damca inuu xalaaleeyo waa qofka faaro diinta ka baxay taas shaki kama jiro waxaas ma fiirsanayno mana taageerayno aniga DJ Swear ma taageerayno maxaad baaq u diraysaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo oglo waxaan u dirayaa waxyaalaha xun oo aan shaxmada yaa la faafin ninkaani DJ Swear waxaan shaxma ayuu sameeyay midda kale DJ Swear ma ahana gabadhaan cunto oo Ilhaan Cumar la dhahay oo magaalo aan deganahay oo ilbaabada aan garaaci jirnay dadkii ilbaabada u garaacay social media maalin walba u taagnaaya ahaanay kamid baan ahaa bee ma sheegaa waxa indhaha ku arkaa nin sheegaa marka soomaaliya Ilhaan Cumar waxay u taagan tahay qaniisiin qaniisiinta dhan baa taageer qaniisiin dhan bay taageertaa marka anshaxuma ayay wadaa ee faafinaysaa DJ Suberna tiimkeedu wuu ku biiraba waaba loo jeedaa waa caddahaba DJ Suber waxa weeye waxyaalaha uu faafinaya waa anshaxumo annaga ma rabno qof islaam eh oo shahaadanayo fanaaniinta soomaaliyeed maxaad baaq u dirasaa fanaaniinta soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalyaalow qofkaasi cashaxa xum yaa la taageerin waxaa dhaqanka xun baa la iska qabtaa qoom dhan baa lagu halaagay qoom dhan baa lagu halaagay qaniisnimo marka haddaad taageertiin fanaaniinow ninkaan xunka DJ Swear haddaad taageertiin dee ummaddii dhalinyartii rabaa fasahaaday imaysan idinkana marka DJ Swear ninka dadka qoomulood ku taageeray asagaaba qoomulood waxaa la yiri horta mid baa la yiri qofka wixii lagu xanto wax lay un ka jiro qofka wixii lagu xanto wax lay un ka jiro hadda ka hor aad sawirkii lasoo dhigay dhiig jiro DJ Swear saa weeye DJ Swear maxay ahayto nin khaniis buu firiyo usoo dhigay waa run oh suk suk oo ogol halay gaho anta ku dhacay sawra oo ogol gacanta ku dhacday soco ma dib ma la waxaan dhiri qofka sidiisaba fiidowga ka hadal fiidowga hadda ka hor u soo dhigay fiidowgu ku soo dhigay aniga waa arkay waa ka naxay waan luuqa luuqir waxaan ku yiri walaalow dee waxaan ashar waxaan ku yiri waa ka xumaan ku yiri waxaan kugu dhacay marka waa binaadnimo waa ka naxay laakiin markii wixii dadkii arkaa qofka horta wixii qofka lagu xanto wax lay un ka jiro soo moogi yes haddana wixii qofka inuu iska dhaafo soo mal rabo wixii uu kusii socdaa baa xumadii uu kusii socdaa markaa xariisiin buu soo dhigay dee taasi waxay noo muujinaysaa in waa sida qaniis yahay dee
aad iyo aad baad u mahadsantahay oo ogle dad kalan jaaniska siinaya aad baa u mahadsantahay. waxaa jirtay hadda ka hor in baraha bulshada la soo geliyey video nin sida Fuad Bulume kaabo kale wiil ahaa oo uu la siigeysanayay isagu oo laga duubay oo uu markii dambena yiri video shaab u ahaa adduunka kama dhicin run bay ahayd. nin buu ahaa naag iska dhigay Faransiisku joogay waxa uu la sameynayna ficil run ahayd oo meesha ku jiray waxa la yiraahdo haba yaraatee. waxa la yiraahdo haba yaraatee video shaab ma jirin. marka insha Allah qofkii raba inaan soo qabto waqti badan ma hayo ayga soo yiraahdo soo waxaan isku Facebook. okay isiga okay Cabdiweli inaan fikir Cabdiweli baan soo qabanayaa. soo qabsa Cabdiweli. عبدوالي قبصه خطك عبدوالي واكو قبصه ملايه ايقا قبا ماسنجرك ايقا قبا ماسنجرك هاي ايقا صوره اوكي عبدوالي كو صعب عبدوالي وعليكم السلام. اهلاك السلام يقول المرك هوري. خير ولا الواقع هذا ايور. الحمد لله والله. كسع برنامجك. وكسع انا يا ولا الورطة. ابن السلام يا دمان. حياة والله يا اصحاب الصومالية مش كتر. عودك يا كرو يا رغاد. الحمد لله. ولا امك مالي يبغى. ها ها. ها وان دو يقول علي واحد. برنامج كان هروب قليا. هاي قال صعو. هرت محيي تقول إنك جسبير ليش كم هاي يوم إنه قليه عن حن دخنيسين تاني وقطه عن بكتشو ويسك عدى هاي ولا. هاي. مركها محيي تقول إيه هرنا هو إنه هو سميعي وإذا بروف حد إنه يري فوتوشوب يا واحد اللي سميعي ليش كان كاني هو هرة بشرة سومالي يري. هاي. إما كنا وين أركينا سو. ولی اون میکاب نیکان و کشیگری سعیف کین نه دایو بشه رمضان و عبادت دلوقتی رو و سوگلیه یوتی محیط تولید و بتی است اینستاگرام کو کلیه یه لایف که آه استعیار نکتن کله محیط تولید ایران مرلای رای یه دنو قریا ها و تو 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 ترا و حس که ایران یه دنو سیدال آقا ارکه مگر ده هر گیس دیجی سوپر مگر ده هر گیس و الله اد با ولال محیط تولید داد کشور تو دو کعدی markii la yaabay dhaqanka ninkan wado iyo wuxuu ku jiro iyo hawlahan maxay ahay tolay dhaqankeena iyo diinteena Soomaaliya toona midna boo kala marka sabab uu arkan shacabka reer Hargeysa ninkani marka uu yimaado ee dambe maxay kula tahay inta laaba laga qaadi doono waxaan u maleynayaa mar dambe inuu iman doono horta waxa ugu dambeysay Hargeysa uu yimid markii joogii farxiya kaba yaray ku qabanaysa ugu dambeysay Hargeysa yimid haye waxaan u maleynayaa marka la inuu iman doono halkan haddu yimaadana waa la xiraya marka waxaan ka codsanayaa fanaaniinta Soomaaliyeed qoryahan uu DJ uu yahay ee uu wax u duubo waxaan ka codsanayaa in ninka ninkii la macaamila aanba mar dambe uu wax la soo duubo inuu dee homekiisu yahay dee marka waxay shambarbashimbarkiisu la duulaa inuu isku tiin yiin bay noqonaysa aba abdul urma santa wala gacaliye oqsoocaya adba ma santa okay okay اوكي قفكي قفكران سوق قبانيا اوكي سعيد حراران سوق قبانيا اوكي سعيد حرار قبل لك سعيد فار حراري السلام عليكم السلام عليكم سعيد فار حراري وعليكم السلام عبد الحكيم بسم الله الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تمام ارتر اقيارتي انت داون دونت والسلامه يا وحواي أرتوره نيو نكان أول وارس بكت غرينشرني بالجنة حافظون لا عم فهمت هاي هاي ستوكوم أكسوتشي ده هاي حقيقة تجنت أسبوعين بعد تجنت أمياء ها ستوكوم لكن هاد إنجليز كات تجنا هاي أوكي لكن وحواي إلهي سبحانه وتعالى وحويري
wax xumaha iskaga diga waxa fiicanna iskugu dardaarma aayadda qur-aanka ahayd waa xusuustaa soo maaha yes marka ijay suwerniyo oo waa u duceynay masaajidka loogu duceeyey Stockholm inuu waxaan iska dhaafo wixii markii loo duceeyey wuu qaatay kadibna wuxuu bilaabanay oo hawshaanu bilaabay marka waxaa leeyahay intii lagu taageeri karnay waa lagu taageeray tookadan waxa waa kiis close waxaa waa soo dhamaadeen sababtoo ah ilmaha aa dhashay asaga weliba ilmaha uu dhalay markaasoo nin qaniisa oo wareysanayo markay beri weynaadaan ay arkaan maxay dareemayaan ii sheeg yes taas waay pointing meesha ku jira ma fahantay hey. Because cunuga adiga aa dhasho oo qurba ku dhashay adoo nin qaniisa u qoslaayo la sheekaysanayo cunugii wuxuu dareemaya waxaan inay wax caadi yihiin yaadan billah ilaah kamaan galna ma fahantay marka waxaa leeyahay walaalayaalow qofka xumaha waxaa waaye waa diiniyan in lagala dagaalamo wax xun in laga celiyo qofka muslimka ah qofka walaalka ah haddaa jeceshahay waxa xumaanta ah waa inaad kula dagaalantaa waxa fiicanna waa inaad garab ku siisaa maaha inuu cintuu xumaan iyo naag qaniisadu oo leenayso oo ilhaan iyo iyo maxaa ladhaha blug make up iyo koo kale iyo waxaassee u aragteen iyadoo bishi sidee u aragtay iyadoo bishii ramadaan lagu jiro ficilkan uu sameeyey bilrab qof khaniis ahba horta hore dhareyso shuruuduu leeyahay micnaha ramadaanka ramadaan mubaarak maasha allah waxaas ma soconayso waa afka baarkiisa waaye maxaa ramadaan mubaaraka salaada markaa gelaysid maxaa yidhi cabdixakiino shuruuday leedahay shuruudda waxaa ka mid a waa inaa horta hore aada daahir tahay waa inaad weyse qabtaa soo moogid waa inay weyse kuu dhooran tahay salaada iskama tukan kartid waa inaad daahir tahay waa inay dharkaaga daahir yihiin meesha aad ku tukanayso waa inaad daahir tahay daahir tahay see marka qof oo asagiiba nin la oo micnaha la sameynayo see ramadaanka xagu ramadaan xagu yaalaa islaanimadiiaba laisku haystaaye arun ha waxa macquul caqliga inuu shaqeeyaa fiican maaha in gadaan gadaa loo shaqeeyo maxaad fanaaniinta soomaaliyeed maxaad ku fariino u dirasaa maanta fanaaniinta soomaaliyeed naftigooda iyagaba boqolkiiba afartan waa lagu jiraa haddaan kuu sheeganayaa waa wareeg sababtoo ah hooyo wax dhashay inay intay wiil qaniisa u tagtay tiraahdo makeup ii samey ee tiraahdo taas waa xanuun waaye fiiri aniga gurigayga xaaskayga caruurteyda xataa markay wax soo galaan waa ka bedelaa iskaba dhaafartoon qof khaniisoo laga dhegaysta xataa markii facebook aan ka arko qofkan khaniis waaye waxaan la wada xataa click xataa ma siiyo fiuskaasaa xataa ka ilaaliya sababtoo ah micnaha nafsadaydaan isiinaynin inaad dhegaysta xataa wuxuu ku hadlaaya aad baa umahadsan waxa fiican wax inay ha waxay fiican inay wax daacad ka taha marka waxaa leenahay dadka walaalaha soomaaliyeed qofkan hadduu fasahaadsan yahay fasahaadkiisa asaga iyo reerkiisa ku ekaado yaan la buunbuuninina yaan laga dhigina waqtigiisu qofku uu soo dhamaaday ilaahay waxa waaye qofka xumaha ka shaqeeya ilaahay ceebtiisa adduuniya midda aakhira ma asturo waa wax diin ah aayad qur-aan ah waaye qof maalin walba oo ku fakerayo ilmo diin gabdho yaryar iyo wiilal yarar intuu meel iskuu keena habeen walba xaflad inuu dhigan rabo fiiri cabdixakiin runtaa fiican habeen walba iyo wiig walba qofka ku fakeraya inuu xaflad idka dhigo uu gabdho isugu imaanaya gabdhahaas iyo wiilashaaseeta meesha wixii ka dhacaa dembiga wuxuu ku leeyahay soo ma ogid asaga hadduu saaan lahayn dadkaan iskuma imaadeen ma ogtaha aad baad umahadsantaa inaad gacali noolow dadka kalean jaaniska siinaya faiza dhema okay faiza dheman okay faiza dheman aw okay faiza dheman hay waxaad iga soo tiraahdaa isig waa ku soo qabanaya hadduu ilaahay yidhaahdo bal rayigaagaan eegayaa dhammays ha dhammays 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 okay facebook friends ma nihin think inaynu mahay haa iga soo dheh messengerka isug maxaa fiirinayaa okay aawaynu nahay qaba messengerka ina abti qabo asalaamu calayka ina abti khayr ina abti dhammays faiza dhammays ku soco haye wax ka hadla waana wax aad looga xumaado soddonkii rabadaan ninkaasi wuxuu ka waday
Instagram-ka. Haye. Waxa weeye ninkan inaabtii isaga laftirkiisa ayaa cilada yeeshay. Waxa soo socday imika waxaan adarkiisa. Haye. Maalinta waxaad arki doontaa isaga oo dirac xiran. Haye. Waxa kale oo jirta dir weyn uu ka hayo ninkan aad blue makeup. Uu ku yiri haddaanad qasab buu kaga dhigay inaad. Haddaanad soo wareystan badhigaaga ongaraya. Haye. Marka inaabti waa inta xun walaalkood ninkani. sirtaasi maxay tahay inaabti sirtani waxay tahay dabaadu blue makeup iyo ninka waxa ka dhaxayn karay kala waa maxay marka ma waxaad leedahay waa wada seexdana fiidiyo buu ka duubay fiidiyo buu ka duubay waliba dadku kala tashaday wali ka warrama haddaan ka soo dhigo iyo igala fududee waa wareey marka waxaad leedahay ninka hostage buu haystaa blue makeup ninkan waxaan kuli muu baryan qasab igu soo wareysay buu ku yidhi waxaan ahayna igu taageer haddii kale adey igu xigi doona waxaan sheegayaa buu leeyahy marka inaad ila seexatay inaad ila seexatood ila mitay baan ku cadaynaya buu kuyihi waan kusoo sheegaya waa wareey waa wareey ummadda soomaaliyeed dhagihiin waa idiin macali marka inaabti see u aragta arrintan hooyo ahaan gabadh ahaan see u aragtaa aad iyo aad baan uga bixin lahay ninka isagoo intaa leeg oo nin weyne oo waxaan ku yidhi cadceed casar joogta oo caruurtiisa intaan arkay laa leeg tahay aad baan ugu xubin waxaasoo kale ku kaco oo caruurihii yaryaraa soddon ka rabadaan wax wanaagsan halkuu kaga ababin lahaa waxaasoo kale ku dhaqangelinaya waan ka xumay inaabti faaise bacdamaa aad hooyo tahay bacdamaa aad hooyo tahay seeb dareenkaagu uu yahay yacni waxa ninkani waxa uu rabo inuu normal uga dhigo ummadda caruurihii yaraa buu doonaya inuu maskaxda ka bedelo inaabti sheekadan na mid fudud maaha way qoto dheer tahay waa gruubyo isa samaystay ee soo xidhan maxaad shacabka soomaaliyeed iyo fanaaniinta soomaaliyeed fariin u dirasaa bacdama aad hooyo tahay waxaan leeyahy qof kastoo dhawaaqiisu meel dheer gaari karo arrinka ha cambaareeyo hana caruurihiinana ka ilaashada baan leeyahay halagu kaco oo ha la cambaareeyo arrinka yaan la nayalsan baan leeyahay aad baad u mahadsan tahay faaisa inaabti okay ummadda soomaaliyeed waa aragtaan maxaa ku kalifay haddaba dj subeir in uu buunbuuniyo fuaad blue makeup waxaa ku kalifay waxa weeyaan sida gabadha inoo sheegtay faaise dhamays sir buu ka hayaa uu la seexday marka wuxuu ku qasbay inuu wuxuu samaynaya ee ficilka uu ku taageer haddii kale uu banaanka soo dhigi doono soomaaliya maanta mid iga qora waxaa imaan doonta dj subeir horaa loo keena video isagoo nin qariisa oo naasaha samaystay u siigeynaya oo uu yiri fido shaabu ahaa horaa loo keena wuu dafira waxaad ogaantaa inay soo socoto wadadana ay kusoo jirto inay imaan doonto dj subeir oo wixiisa u fuaad bulumeka banaanka keeno ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaya ceebta dj subeir ummadda soomaaliyeed dj subeir waxa uu doonayaa inuu normal uga dhigo nacaladii ha ku dhacdo dj subeir nacalatullah calayya dj subeir hadda nacalatullah cala alqoomalood haddaan ku leeyahay waxa uu doonayaa inuu ummadda soomaaliyeed normal uga dhigo wax diinteenna iyo dhaqankeenu aanay ogolayn diinteenna iyo dhaqankeenu waxa aanay ogolayn ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaa dj subeir in ilaahay ceebtiisa soo dadejiyo oo uu videogaas uu sheegayo fuaad blue makeup uu soo baxo okay ha asalaamu calaykum waalaykum salaam alaykum salaam waraxmatullah ay mo ku barnaamijka aad la socotaa soo maaha si fiican waa la socdaa ninkaas iyo markaas sii fiiriya qaniis axmed dhaamo qaniis axmed dhaamo haye see u aragta xaaladaan wallahi ani ninkaas xaaladiisi waxa laga qabta waaye soomaali haddaan ahnay waa ninkaas waa in dhaqan celin geeyaa soomaali ninkaasina xoro waa dhalinyarada soomaaliyeed inoo xalayaro ah sidee baad yani fanaaniinta soomaaliyeed maxaad kala talinaysaa arrintan od farasa fanaaniinta soomaaliyeed waxaan farayaa inuu ninkaas oona ka dawfeelin inuuna calashaan oona mar heesaha inaana u tumin inuu meel ugu soo wada jeestaan si calashaan dhaqan axmad oo wado oo meel isiyo haddii kaleete fanaaniinta ninkii asi raaca inuu asi lamid noqonayo wadadoo ninkaas ku maro inuu ay kala marayaan aad baa umahadsan tahay ma walaal gacali timeka igu yar aad baa umahadsan tahay okay shacabka soomaaliyeedo ilaahay subxaana watacaala dj subeir waxaan uga baryayna ceebsi ilahay inuu soo dadejiyo dj subeir guri fiican kama imaanin noloshiisa oo dhan ayaan idinka sheekayn doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo waalid fiican ma dhalin dj subeir
هويد سنين كلا قبة قري دينات كم وصل إيمانين قري دقني ألا كم وصل إيمانين نرش أكو سكر يا نرش أكو جر إلا يهدا الفاميليز أردن وأمد عندنا وذاك دونه وأنا مد عطين ما وضحية هدو يه ابن حلال يعني قري دقن يدين له كو سكر في علا دقار ما وصل سمية أدر دمانت ما هسنتهين ولكن عبد الحكيم عثمان نور بلنتين وحويان إن دينتين يدقن كين أين قوات كان إن نكهر تجنا وحكس دينتين يدقن كين أنا أقول لك قفنا يان لقي يلين إن وحاس الغفا في برها برشد أو نور من لوجر ديو قبلها سوى مالي هذا مرجع أي دريم سفؤاد ملومك ولا الذي دريم يعني قبله لا لش دريم أو ولا لكن وكلا مرجع أي هويدين دريم إلى هاي هدي ولا لكن سامع إلى هاي كمان ديجا دريم وهويدين وكلا أدمن لما أنت إني سلام يا بلنتين وحويان فنانين في الصومالية ده أنتي إن بدون الحملة يبقى كرتا بناك أتسكير دون تان توش بان أنت كوهاينا يا دو إلى هاي رادو فنانين تا وانا لك وانا لك على بحية وقت كان حاضر كا أدمن لما أنت أمها سنتين ولكن عبد الحكيم عثمان نور أدين كرت إن كرت يا سلامت السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شاكر عيسى شاكر عيسى أبد ما كساق بتاع أدمن وحمة برنامج أنت تتبح لأيات صون غطو اوكي اوكي الهيل صد الو الو اه السلام عليك وعليكم السلام شيخ هلا يا عيسى برنامج قال صوتها شلونك صوت برنامج كان من دير انا والله بسوي وانا فرح سمعنا صار مش مكره عود كاك كرو قاد ادام اورتا كيدا هر تاغيرادينا هاي الله يا عيسى وعاك وان بليا سدح مانتو اركتو كلياد يعني ما هي نورتو سوشيال ميديا وترو ما حد ومدى الصوماليات كل يرين سيا فنانين ت والله وحن كبير كلا يعني إنك استأنت إنت حتى أصيغ فرنس لا هنا أصيغ أن تليدي بلوكس ودرتو ما أدرى على الله فاف إنه وراك أصل بس لا يخاف هذا يا دوما سنت وراك جزاك الله خير أوكي أوكي أقول لهم بين وحن سواق بنا يا شاكر عيسى أبتكي شاكر عيسى السلام عليكم. عليكم السلام. شاكر عيسى أبتي وأكون جرت برنامجك. لايف باتي يا. لايف بان أيها. ما يهدى والله نجاي سنة وأظهر لي كرتا. ما حد قدر سنة سا. واحد قدر سنة يا أبتي واحد قدر سنة يا نكاد يتسبر إم بضم بعض واحد لي سيجاران ولي وهذا هذا لي المسج كان مسج كان كان حريري ومتخرة وإما كان الله بس نص نص نقصوريتي. هاي. waxaan dejistay rushay inay xeef tahay waxaan u wada iyo dadkan oo Soomaalida u horkeenayo yaani dadka Soomaalida waa waxa taa dalalka reer galbeedka xeef ku ah waxaan ma aha dadka Soomaalida iyo Islaamku kali xeef ku ma aha xeef ku yahay dhamaan ummadda nool oo dhan aadamaha oo dhan waxaan xeef ku yahay dejistay anigu waxaan rabaa walaaltinimo ugu aqli celi dejistay waxba uu iga maqli waayay marka uu sheegay saddex sano ka horbay 2017 ee markaan arkay uu sheegay anigu si gaar ah u arkay taani dadku fahmin ee soo raxuu way iga qabay wuxuu ka qaaday way ku arkay qof dad sig ninkana wuxuu arkay ba ninkii jilla tirnay wuxuu arkay dad cadaw ku qab uu arkay dijisbeer maran waxaan u soo jeedinayaa waxa leeyahay waxaan wax caadi ma aha waa eeb weey dhaqan gaal iyo mid islaam iyo mid dadka aan diimaha macaahaysan eeb bay ku tahay waxaan hadda dadka sayniska aaminsan bay eeb ku tahay waxaan waa dhaqan xumo inaad isticmaasho oo bulshadii Soomaaliyeed uga dhigto normal si ay ayaguna maalmaha dambe u wareystaan cid lama hadli jirin cidna ma wareysan jirin dadka noocaas qofka markuu maqlo qof xataa uma sheegi jirin dhaqanka Soomaalida markaan dib u eegno ma aha saad isteen wada usunahay markaan intee subeer waxaan leeyahay warniyow imika dawdahay imika dawdahay hadda wax naga maqlayso oo in uu damir kugu haaray la qof uu iska taayo qofna xumaanta kuma dhalan
القف مو إسقاط هاي إما كإسقابه وإسقاط إما كإسقاط عن ما وحوله ما ترتقف الضخ وعك وضعوا الضخ وعيط الله يدعوني طبعا كز هاي بالباي سوف لو جاي في يوم الأسبوع هلا تطبع يدعوا لي وروح أسوا عيب يدق الحوم ليش أسمعه إما كإسقابه هدي الله ميت هاي ندي الله ميت صبرة أنا وحنا جاي نقول دبابي يا متش ذاك الله ميت هاي يجا ده صبر حط لك صبر رحمك أبغى أصل وين ده نطلب ويكاي عيني تقول لك هو هنا الصوماليين أبتي أدي أبدأ أضم هالصنطة شاكر عيسى الله أكبر شرفه أوكي أوكي سوامالي وحيالك وحكا العجيب أنا دي شيئا هبينكي ووريستي ويل كاد شايدان كدوف صدي بلو ميكا نكا اللي يجسوه أيا ويل مقالة يدن دقن هبال حرائد اللي يراهدو ونو مقالة ودد دقن هاي أيا وحا وصوق القرآن إنجليش وان سوق قريي سوق ترجمي فيسبوك وحا ويري beautiful gabadh aad u qurux badan samsam raag oo transgender oo isqashay buu dhahay oo iska dhigtayne waxa uu wax aad loogu farxo in maanta umada Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen oo normal noqoto oo golaade in qoomkaas ay ku soo biiraan waxa hadda ka hor jirtay buu yiri sumaya oo ahayd wiil gabadh iska dhigay ahana born star yani kuwa sameeyay filimada galmada ah marka aad baan ugu farxsanahay in dadkaygiyo aad waxaas maanta ogolaateen magaaladu nala degan yahay Minnesota waa nin la yaqaan oo caana dadkayga waxaan kula talinayaa buu yidhi inay soo dhaweeyaan dadka habi buu ku ahaa because isaga Soomaalida marka nin la yahay 180 waxa ay sheegaan waa run wiilkaas la yiraahdo hebel xareed ma xareed ee magaaladan degan waa lagu xamanaya hawsha laakiin habeenkaas dad badan oo Soomaaliyeed ayaa iscadeeyay oo yaabay marka Soomaaliyeey ninkan waa normal aan ka ahayn diinteena ayuu rabaa inuu normal umada uga dhigo wallahi asmu wallahi waxa la yiri waranku u soo noqon doona lama rido Soomaali badan oo hadda waxan doon caadi u arkay qosqos la saay marka ay gurigaaga hoos imaado ayaa dareemi doonta xanuunka ay leedahay Allahumma najina fanaaniinta Soomaaliyeedo iskilingareey iskana dheereeya DJ Subeer nacalada ha ku dhacdo DJ Subeer sababtoo ah Ilaahay wuxuu nacdalay ayuu doonayaa inuu jideeyo oo baneeyo أدنى أمانة إني السلام يا أختي واجل الماضي عن الكيتك يا سلامة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.